barkacayaasha ay ku nool magaalada Muqdisho ayay haystaan xaalado nololeed iyo kuwo bini'aadamnimo iyadoo xiriyaha ay ku jiraan aanan lahayn adeegyo caafimaad. Intaasi waxaa u dheer iyadoo xiriyaha ay ku jir yihiin adeegyada laga heli karo, taasoo keentay in ay ku fidaan xiriyaha cudurro la iska qaado, kuwaas oo ku dhaca inta badan caruurta. Dadka barakacayaasha ah ayaa ka codsaday beesha caalamka inay la soo gaaraan gargaar si looga hortago musiibo dhinac bini'aadamnimada ah. Khadiije Yuusuf oo ka mid ah dadka barakacayaasha ayaa sheegtay in xiriyahan ay ka jiraan cudurro ku dhaca caruurta ka oo u badan jadeecada. Gabadha iga xanuunsan, gabadhii jadeeca ku dhacday, jadeecadii oo ka miirsatay shabuucii mantaqa iga dhacay, meeshii gabalaha ku imaanay, gabaladii xaruun ma laha, xaruntii hadda ada daawa raadina dhaad lacag way, lacagtiina ma hayo, anigana hadda wax ma haysta, magaaladaas oo galay hooyadeeda oo la jooga waxna ma haysta hooyadey, an kor fuulan ku ahay, ma fahantaa adi. Hadda waxaa rabaa Ilaahay idinkiisa cunugtii dadaalkeeda caafimaadkeed inaan ku dadaala rabaa Ilaahay igu soo darsoomo. Sidoo kalena Xabiibu Bashiir oo barakacayaasha ka tirsan ayaa sheegtay in xeryahan barakacayaasha aanan jirin xarumo caafimaad oo dadka lagu daaweeyo, iyagana aanan awoodin qarashka isbitaalada. Xarunta aan deganahay caafimaad ma laha, cunugtaana iga xanuunsan, daawadeed lacag badanaa la isoo dhahay, meel caafimaad waa geeyey, lacag badan ma haysto, adigay ma shaqeeyey, yaalka dhan iga xanuunsan, ani naftirkeey sidaan ahay waa xanuunsanahay, guud caafimaad guud alaa noo keeno. Sahra Cali Maxamed oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee kaamka Alcadaale ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ka warantay xaaladaha barakacayaasha, iyagoona sheegtay in muddooyinkan dhow aanay jirin wax gargaar ah la soo gaarsiiyey. Santarkan wuxuu ka kooban yahay waa santar ballaaran, waxaa degan 714 qoys, dadkaas oo ku jiraan dadkii soo barakacay, kuwa cusub iyo kuwa horaba. Waxaa iyadoo noo imaado waxna siiya ma leh, dadkaana caafimaad ma haystaan, waxay la ildaran yihiin xanuuno kala duwan sida jadeecada, dabaysha, xanuun kaleoo korka qofka ka rogaayo oo la garanayn oo leeyahay waa busbus oo qofkii jirkiisa meesha uu ka gaaro uu goynaayo. Dadkaas wax daawaa ma haystaan. Sanadyadii hore waxaan heli jirnay daawo iyo caafimaad iyo dhaqdhaqaaqii waxaan heli jirnay. Hadda wax dhaqdhaqaaqa male, waayo dadkii awaloo hay-ad iyagoon waxba ka helin oo noloshooda aasaasiga aan waxba ku haysan, hadda waxaa ugu sii darsan daruuf oo xanuun ayaa ugu darsamay. Umuqeer Awkar, Shabeelle TV, Muqdisho.